مسؤولينتا او دمانتد كو ابتر صدح اسبقا معارد كو داني إذا ماركانا قده هرقيسا كلها هل دي قيبك كمي دور باينتا اي واحي تواب ردع لنا كبحيان دوقيكا سوية دي حلبان سعيد علمي روبلي او مالينو مدكيش عليها شاعيان وكبحي اسبقا وداني او هورا وقاتر سنان تري وحانا كمي داد لدو ديستدان سعيد علمي حسبقا ايان خسكوغين او احا او نلام دايسنا وحنا قلام دايسنا كنت دا هبار اول اي وداني او قدومي كاها وحنا golaha ee golaha sharci dejinta Soomaaliland oo gudida wadani ee golaha akh oo gudu chairman wax saddexda xil oo saddexda wadani nimo ku hayay iyo hawrowalnimo wada jirta meel u dhigay iyo meel kaga tagay ma garanayn taas waa taa adna anta cada aanu ka maqlay ah kursi baa lay diiday oo doontay meel loogu diiday iyo meel uu ku waayay midna ma garanayn waxaanu ognahay kaliya wad inuu kulmiye u doontay kulmiye isu saraxay oo uu maalintu damaca yeeshay siduu noo sheegay kulmiye isu saraxay inuu gudida kulmiin inuu noo sheegay inuu 4-4 food oo kulmiye haysto inuu saddexdayada oday isbarbar fadhiyo markaati ka nahay eriga inuu noo sheegay wiili ugama baahni food uma sharaxni wadani hal food ugama baahni waa inoo maalinta arbacada iyo foodka iyagaana kale iyagaana ku ayaana la dhigaya horta ninkii food waxaan anagu weydiinaynaa waxaan ku ogeyn waa intaas Siciid waxaan weydiinaynaa war foodka tulmiye ka haystay sanaya 4-tanka ahaa May su-aashan horta ku weydiinaynaa waa taa wadani umaad kumaad waayeen isweydii adigu waa sidaad nagu tireen kula hortaaganahay ummadda ilaahay ku wada tiri kulmiyaad isu saraxday kulmiyaa ku riyay kulmiyaa foodkii ku sii waayey kuwaad u sii socoteed u dudaysaa waa kugu dhisay cid kale waxay soomaalidu tidhaahdaa marka abaartu Siciid wuxuu guuray abaar wuxuu guri dhigay abaar nirgihii iyo geelii waxay soomaalidu tahay hadda gara gugood ay nin abaar u guri dhigay waa nin wuxuu ku guuriyay gaadiidba waayey Siciid waa nooca abaar buu guri dhigay ummaddii jeclayd buu ka tegey wuu isqaawiyey arrinta waa sidaa ay odayaashu sheegeen annaga ilaahay la hortegeyna ninkii uu la hadlay uu ku yidhi 94 ayaan haystaa Sheekhan Axmedow u taga nimankii waar inaad yar Soomaalidu waxay tidhaa ergo wixii la siiyana way cuntaa wixii la qaadana wixii la farana way qaataaye ku noqo may war haddaa 94 haysato inta kalena ku darsa ee kulmi ee wadani waxaa loogu diray ergo hoggaanka xisbiga noo diray xildhibaanadii xildhibaan Siciid waanu tagnay xildhibaan Siciid wuxuu noo sheegay oo ilaahay ka markhaati yahay inaanu wadani cod uga baahnayn 94 cod uu haysto waxaan idiin gudbi idiin sheegayaa buu nagu yidhi inaa geysaan oo fariinta weliba golihii iga geysaan inaanu cod uga baahnayn arbacada iyo gola ay noo tahay markhaataanu iskaganay maalinta qiyaamuhu ilaahay na weydiinaya maalinta qiyaamaha ilaahay baa na weydiinaya waxaanu u tagnay xubnihii golaha wakiilada ee wadani iyo hoggaanka xisbiga wada fadhiya saddexdayadaasi waxaanu u sheegnay Siciid inuu yidhi cod ugama baahni wadani waxaan haystaa 94 xubnood oo kulmiya anifos baanahay nabadgelyo wadaniyo intina waanu u sheegnay oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Soomaali Cable.